soo noqod wanaagsan waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan meel kasta oo aad joogtaan annagoo caafimaad qabna alxamdulilah maanta waxaan rabaa is-xasuusinta yareed oo ku ahayd qaabka waalidka sida ugu noqon karo waalid fiican ilmihiisa inaan kasii wado hal arrinaa jirto arrintaasna waxaa waaye ilmahaaga waa laga yaabaa inaad ku aragtay inay been kuu sheegayaan waxyaabo yaryar oo basiid ah waxaa ka arkaysaa inay been ka sheegayaan marka waxaan rabaa inaad joojiyaan ilmaha inay been sheegaan ilmaha inay been sheegaan adiga u mataqaanaa sabab waalidka ayaa u noqda sabab ilmaha inay been sheegaan sabab see ugu noqon kartaa si fiican usii dhegeyso waa fahmi doontaa waxaan ka wado haddii ay ugu cusubta horta videoga like saar share saar subscribe saar message badan oo youtube-ka ii soo diraya wuxuu leeyahay dadka way ku daawadaan laakiin subscribe ma sameeyaan soo dadka u sheeg marka waxaan rabaa walaalahay inaan idinka codsado inaad subscribe saartay videoyada channelka soona dhawaada insha allah haddii wax maaragtay meelahan ka yara dhacaana waa live ku jira waxba kama bedeli karno waa inaa ii adkaysatiin insha allah so okay maxay tahay marka sababta ilmaha ay beenta u sheegaan halkaas sabab waxaa waaye cabsi adi ay kaa cabsanayaan ilmaha markay cabsadaan beenay sheegaan maxaa ku kalifaysa marka cabsidaasna xagee ka timid cabsidaas waa cabsi adiga ay kaa cabsanayaan maadaama ama waa dishaa ama waa ciqaabtaa ama waxyaabana rabinaa ku samaysaa ama waxyaabana rabinaa ku dhahdaa marka adiga ka baqitaan ay kaa baqayaan darteeda ilmaha been inay kuu sheegaan way ku qasban yihiin adiga marka haddii aan mar walba ilmahaaga adigoo wax yar oo been laga sheegaynin haddaa ka aragta inuu been ka sheegayo maxaa u malaynaya marka hadhow markuu weynaado oo mataqaanaa noloshiisa ay u weynaato ama uu dad kale la diilgareynayo dad kale oo ku xiran yahay ama nolol kale ay ku xiriirto oo wixii run ka sheegi karin cabsi darteeda marka ilmaha inuu been sheego adigaa u ah sabab weyn so adiga iska bedel dhaqanka ilmaha kula dhaqmaysid ilmahaaga haddii aragto wax yar oo been laga sheegin hadduu been ka sheegayo mid weynna been wuu ka sheegi doonaa marka haddii aad ku aragto ilmahaaga inuu been sheego sidaan u dhaqan hadda kadib horta cunuga niyadiisa ha gasho hooyo ama aabo kuma dilaayo hooyo ama aabo waxba kuma dhimaayo haddii aad tahay qof ilmo ka mas-uul ah oo hooyo iyo aabo aadan u ahayn xitaa oo ilmahaas mas-uuliyadooda ilaahay ku saaray haddii aad tahay eedo haddii aad tahay ayeeyo haddii aad tahay habaryar haddii aad tahay whatever qof uun ilmo ilaahay u dhiiba haddii aad tahay so whatever reason uu kugu imaado cunugaas mas-uulaa ka tahay marka waxaa loo baahan yahay cunugaas inuuna kaa cabsanin inuu kaa cabsado maahan intaasoo kaloo cabsiya inay ku jirto maahan because waxaa waaye cunugan qofki oo maarkin oo ku degi lahay oo wax kasta u sheega lahay oo jeclaan lahaa oo jacaylka sugi lahay waa adiga so inuu dareemo ma ahan aniga haddaan u sheego sidaan iyo sidaan ama aniga waxay soo gaaraan maalintuu taas cunugaaga ku fikiro actually maskaxdiisa dhaawac weyna u geysatay noloshiisa haddana dhaawaca u geysatay noloshiisa hadhowna dhaawac kalaa u geysatay marka ilmaha inay been sheegaan halka sabab waa adiga runta haddaa idin sheego soo joojiya ilmaha aad cabsiinaysiin oo maaragtay anxiety-ga aad ku ridaysiin ilmaha markuuba dareemayaba aniga cabsi se ku fahmay inuu been kuu sheegayo kooway ka tahay laakiin symptomska kaloo ku arki kartid cunuga inuu yahay cunug oo cabsi badan waxaa waaye ciddihiisa cunaa waxaa waaye cunug markii oo meel fadhiyo saas u dhadhaha maaragta dhaqdhaqaaqa badan oo sameynaa waa cunug gooni meel u joogo waa cunug markii lala hadlaayo joogin maskaxdiisa ma joogto jirkiisa la joogo calaamadahaas xitaa waxay ku tusayaan cunug cabsada inuu yahay adi haddaad tahay waalid oo cunugiisa waxir isuga iyo ama aabo ama ayeeyo ama eedo ama qof ilaahay uun mas-uuliyadiisa u dhiibay inuu cunugaas adiga agtaada farxad ku dareemaa see marka sameynaya haddii aad tahay waalidka ilmaha saas u ciqaabo ama saasay uga baqaan horta hadda kadib ilaahay u toobadkeen qaladka aa cunuga ka gashana cunuga cafis weydiiso cunuga waa inaa cafis weydiisatid da' kastoo jiro hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahabo any da' oo cunugaas jiro 18 hadduu jiro 17 hadduu jiro 5 hadduu jiro 2 hadduu jiro meeshaan qof la yasaaya ma jirto da' ilmo laguma yaso okay diinta waxayna baray ilmaha inaa lala tashto ilmaha in maaragtay waxyaabo muhiim ah xitaa loo sheego si ay go'aamanka qaar xitaa ay kula gaaraan marka internetka hadduu wax daciif yahay ka raali ahaada marka haddii aad tahay waalidka qaladaadka sameeyo from today waa joojinay okay aniga waxaan ku noqonaa message-ka kuu sheegi lahaa maaragtay inaan waxaas joojiso insha Allah waxaan rajeynaa inaan ku dhaqaaqdo haddii aad tahay waalidka qaladaadka sameeyo ilmahaaga kow raali geli laba ilaahay u toobadkeen
saddexna akhlaaqdaada wax ka bedel tarbiyadaada wax ka bedel adiga wax iska bedel programkayga waxaa la dhahaa badriya tarbiya laakiin tarbiyada caruurta kaliya kuma socoto waxay ku socotaa tarbiyada waalidka sida ayaga markay tarbiyoobaan ilmo tarbiyaysan samaynka ay dhisi karaan ay korin karaan soo marka adiga waa inaad kow isbedel samaysid kadib nolosha dhan way fududaane wax walba way fududaane ilmaha koriskooda way fududaana marka hadda kadib ilmahaaga inayna ka cabsanin ku dadaal inaad ka farxad gelisana ku dadaal haddii aragto ilmahaaga oo wax yarbeen ka sheegaya la fariiso ku dheh hooyo wax maarata in ay sheegtid maya hadduu ku dhaho ka aamus adoo u jeedo inuu been sheegayo xitaa ka aamus ilaa asiga ay ka garto inuu runta kuu sheego wuxuuna kuu sheegi doonaa runta markuu arko inuu safe kugu dareemayo haddaa aragto weli ilmahaaga inuu been ka sheegayo wixii basiidka ahay weli meeshaa rabta maadan gaarin so cunuga reflectionkiisa ka arkay inuu cunugaasi cunug ku trust gareynayo oo mataqaanaa fariinta adiga u faraysid inuu fahmayo inuu qaadanayo ku kalsoonaanayo in kale soo haddii aragto cunugaaga wax yaro furaha hooy xagga maadaha saaray mise meesha wuu yiila camal su-aal waayo furahan ama ookiyaalahan xagganuu saaran yahay adiga maa saaray maya hadduu ku dhaha adoo og inuu meeshaas saaray weli kuguma kalsoono sidaasay u yar tahay kalsoonida sidaasay u yar tahay baqitaanka sidaasuu u yaryahay wax yaroo intaasoo kale hadduu cunugaaga oo been ka sheegayo jid dheer ah ku dhiman marka programkan waxaan rajeynaa maanta inaa wax badan ka faa'iiday inaa mataqaanaa isbedelna aa ku samayn doontiin meel walboo joogtiin ilaah idinku barakeeyo annagana ilaah nagu barakeeyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu